kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo guul weyn ka soo hoyay doorashadii ka dhacday magaalada muqdisho ee gobollada waqooyi madaxii ololaha doorashada ee farmaajo oo dib loo doortay iyo guushaasi waxay uga dhigan tahay madaxweyne farmaajo wasiir dubbe oo taageero lama filaana ka helay saciid cabdulaahi deni haddaba maxay tahay shaxda ay dejiyeen wasiir dubbe iyo saciid deni xog arrintaasi ku saabsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa todobadii qof ee tobankii bishii agoosto ciidamada amison ay ku laayeen deegaanka goolweyn oo muqdisho lagu aasay madaxweyne muuse biixi oo qaatay go'aan lama filaana xilalkiina ka qaaday guddoomiyaasha gobollada sool iyo gebiley iyo sidoo kale daawadayaal waxaad daawan doontaan madaxweynaha turkiga oo baajiyey in uu ka qayb galo shirka cimilada adduunka ee ka dhacayo scotland qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal waxaa aad loo hadalhayaa doorashadii lasoo doortay mahdi maxamed guuleed khadar oo noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee ka mid noqonayo golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya mahdi guuleed ayaa helay doorashadii ka dhacday muqdisho 97 cod oo ka tirsanayd 101 ergo ee dooranayaan kursiga tiriskiisu uu ahaa 239 ee golaha shacabka halka marwo mushtaaq ibraahim yuusuf oo la tartamaysay ay iyaduna heshay 3 cod oo keliya kursiga uu ku guuleystay ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya waxaa hore ugu fadhiyay xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyadoo shaacinta jadwalka doorashada uu xildhibaan Xuseen ku tilmaamay mid afduub ah oo si wanaagsan aan loo qorsheynin dad badan ayaa aaminsan in Mahdi Guuleed uu xirtay kursigan isaga oo keensaday gabar musharax la tartamaysay si ay milxiis ugu noqoto hore ayaa loo sii ogaa doorashada abuukaate Mahdi Guuleed inuu ku soo bixi doono sida la filayana habraaci ay isaga iyo Cabdi Xaashi soo saareen sabtidii aanu dhaqan gelin waayo qodobka ku jiray waxaa ka mid ahaa in qofka xildhibaanimada raadinayo uu ka hor doorashada inta uusan gelin iska casilo xilka xilka ciidan ama hay'ad ama dowladda uu hayo balse Mahdi Guuleed ayaa guuleystay isagoo wali hayo xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya isla markaana aan xilkaasi iska casilin doorashadii aqalka sare ayay sidoo kale ahayd markii guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ay soo saareen guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo aanan la tartamin inkasta oo markii dambana wax laga bedelay kadib markii la sheegay in la helay qof la tartamayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi si fududna kursigaasi uu ugu guuleystay Mahdi Guuleed ayaa siyaasi awood ballaaran ku lahaa siyaasadda dalka muddadii 4 sanadood iyo barkii lasoo dhaafay waxaana uu hayay xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka isaga oo sidoo kale soo noqday sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha muddo 3 bilood ah markii khayre bishii Julaay 2020kii baarlamaankii tabnaad ay codka kalsoonida kala noqdeen inkastoo musharaxiinta mucaaradka ay hambalyo u direen Mahdi Guuleed oo doorashada golaha shacabka xildhibaankii ugu horeeyay la doortay noqday haddana waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne farmaajo uu xisaabsan doono codka Guuleed iyo xubnaha kale ee isku fikirka yihiin doorashada madaxweynaha marka la gaaro sidoo kale waxaa la doortay kursiga tiriskiisu uu yahay 237 oo uu ku guuleystay xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ahaa madaxii ololaha doorashada madaxweyne farmaajo ee sanadkii 2016 iyo 2017 calaamad su'aalka siyaasadeed ee la saarayo kasakow doorashada golaha shacab ka bilaabatay haddana waxaa la qarin karin in siyaasiin badan oo ku xoogganaa baarlamaankii tabnaad ay wajihi doonaan sanadkan in laga takhallusiyo hamigooda siyaasadeed oo aysan kuraastooda xajisan doonin shakhsiyaad beddel u ahana mucaaradka iyo muxaafidka ay u diyaarsadeen xitaa laanta fulinta ayaa shaki la gelinayaa dhagaraacinteeda doorashada iyo hanaanka loo maray in ay la safan tahay dhinaca madaxweyne farmaajo marka loo eego ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble daqiiqado kadib warqad tahniyad ah labada xildhibaan ee la doortay maanta sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa saxaafadda mar uu la hadlayay kadib doorashadii xildhibaanada waxa uu tuuray gamoon siyaasadeed oo ah in ay diyaar u yihiin
in guulaha bilowga ay gaareen ay sii socdaan taasi oo loo farsiran karayay in xisbigooda uu mar kale soo laabashadiisa ku bedeli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan tan aqalka sare oo inteeda badan ay soo gabagabowday maamul goboleedyada dalka waxana ay dadku isweydiinayaan heerka ay gaari karto hufnaanta doorashada xildhibaanada golaha shacabka hardanka ugu adag ee doorashada ayaa waxay ka dhici doontaa Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb taasi oo kuraasta taalo ay qaarkood yihiin kuwa saameyntooda leh xubnaha ku fadhiyana oo ay u badan tahay in lagu bartami doono ciidamada ahlu sunna ee fadhigoodu uu yahay deegaanka bohol ayaa waxaa loo qaybiyay lacag mushaaraad ah tan iyo markii ay ku soo laabteen deegaanka mushaarka ciidamada oo gaarayo ilaa iyo $200 ayaa waxaa qaybiyay saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka ahlu sunna oo ugu horeeyo jeneraal Cabdulqaadir Haaji Diiriye iyo waliba saraakiil kale tan iyo tagitaankii bohol ee ahlu sunna waxaa ciidamada ku biirayay kuwa cusub oo ka kala yimid deegaanada fogfog oo ka tirsan deegaanada galmudug xogaa aanu helnay ayaana sheegaya inay suurtagal tahay ahlu sunna inay dib isku soo abaabulaan isla markaana ay qaybsadaan deegaanada kale oo hor leh waxaa dhanka kale magaalada Dhuusamareeb ka degay taliya sare oo ka tirsan hoggaanka ciidamada ahlu sunna ka oo la filayo inuu kulamo la qaato madaxweyne qorqor si dhinacyada ay isku fahmaan waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in dawladda federaalka Soomaaliya ay ugaarsato Sheikh Shaakir iyadoo ay soo baxeen digniino loo dirayo sida aanu xogo ku helnay senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee laga soo doortay maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweyne Dani ku qanciyay in Puntland ay booska gudoomiyaha aqalka sare ku taageerto senator Cismaan Abubakar Dube haddii tani ay u noqoto riyadiisa Dube waxay ka dhigan tahay in nabad iyo nolol ay culays dareemi karto haddii qorshaha Dube uu hirgalo mid ka mid ah senatarada Puntland ayaa sheegay in senator Farxaan uu yahay madaxa ololaha Cismaan Dube isla markaasina uu mid ula hadlay senatarada Puntland laga soo doortay in codkooda ay siiyaan wasiir Dube madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo sanadkan naawilayo in uu u gudbo madaxweynaha heer federaal ayaa senator Farxaan u sheegay in uu dhisi doono Cismaan Dube sidoo kale saaxiibkiisa Axmed Madobe arintaasina uu ku qancin doono maadaama Axmed Madobe uu jeebka ugu jiro hase ahaatee Jubaland haddii ay aqbalaan senatarada ka yimid arinta Dube codkiisa ay siiyaan ayna sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeellena ay diidi karaan qorshahaasi Dani ayaa yididiilo ka muujiyay in Dube oo wakiil oga noqdo xildhibaanada Somaliland ay sahli karto in uu cod fiican ka helo si kastaba Cismaan Dube ayaa loolan adag la geli doonaa senator Saalax Axmed Jaamac oo uu xilkaasi la doonayo madaxweyne Farmaajo iyo senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay garab u yihiin inta badan midowga musharaxiinta mucaaradka oo ay doonayaan in ololahooda si weyn ugu fuliyo waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay saacadihii la soo dhaafay meydadka 7 qof ee 10 Agoosto ay ciidamada Amazon ku laayeen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose kadib codsi ay dawladda Soomaaliya u gudbisay ehelada dadkii la dilay meydadka 7 qof oo juwaano lagu ururiyay ayaa qaboojiye ku jiray waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ehelada dadkii la aasay ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay sheegeen dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka dalbaday inay meydadkaasi aasaan isla markaana ay ka aqbaleen sidoo kale ehelada waxay sheegeen in wasiirka amniga uu ka ballan qaaday in muddo 3 maalmood gudahood uu jawaab cad ka siin doono waxaana ay wacad ku mareen haddii 3 maalmood aan lagu soo jawaab celinin inay la dagaalami doonaan Amazon oo ay ka argudan doonaan maalinkii dadkan ay naga dishay Amazon waxaa laga joogaa ku dhawaad 3 bilood intaasi xuquuqdii dadkan ayaan raadinaynay waxay Amazon noo sheegeen 6 askari in ay xiran yihiin kuwaasi oo maalinkii dadkan la dilay ciidanka hoggaaminayay haddana meydkii waan aasnay waxaana ku aasnay codsi nooga yimid wasiirka amniga oo ka socday xukuumaddeenna ayuu yiri mid ka mid ah eheladii warbaahinta la hadlay ehelada ayaa intaasi ku sii daray oo yiri xukuumadda waxaan ka warsugaynaa muddo 3 maalmood ah haddii maxkamad la soo saari waayo ciidankii dilay dadkeena
gobolka shabeelaha hoose waxaan ka bilaabaynaa dibad baxyo iyo dagaal ka dhana Amison sidoo kale qaar ka mid ah ehelada la hadlay warbaahinta ayaa yiri ninka walaalka dilay oo maalin kasta ku hormarayo waa dareemi kartaa in ka badan laba bilood waxaan barkanaynay meedadka walaalaheen hadii saddex maalmood jawaabna la siin waayo sheekada intii hore waa ay ka sii cuslaan doontaa ciidamada Amison gar ahaan kuwa ka socda Uganda ayaa hal goob ku laayay dadkan oo dhamaantood rag ahaa kadib markii ay kala soo baxeen beer ay ka shaqeynayeen oo ku taala duleedka deegaanka Goolweyn ciidanka Amison oo ka careysnaa weerar jidgal ah oo ay al-shabaab kala kulmeen ayaa dadkaasi markii ay dileen kadib waxa ay ku qarxiyeen miino taasi oo sababtay in meedadkooda la isku ururiyo oo hal jawaana lagu shubo hilibadooda 7 qof ee dilkaasi loo geystay waxaan halkan isugu nimid aasitaankii dadkii lagu dilay 10kii August 2021 maanta 3 bilood ayaa maalmo ka dhiman runtii qirasho waa helnay laakiin waxaan qirashadaba u rabnaa inay xaqooq ku helaan dadkan xaqooqdooda dadkii dibka geystana maxkamad la saaro waxay noo sheegeen Amison inay 6 qofood xiran tahay oo madaxdii Amison hoggaaminaysa xilligaas ah gobolka Shabeellada hoose qaybta Golweyn iyo Buulo maxkamad lama keenin maxkamadina way joogtaa oo waxay joogtaa xalane waxaan maleeyneynaa inay sugayaan intaan meedka ka aasaynay meedki waa aasnay xuquuqdiina waxaan u aasnay wasiirka amniga oo ka socday raisul wasaaraha iyo xukuumadeena oo codsaday meedki in la aaso si mataqaana hawlaha kale u fududaadaan meedki maantaan aasnay waxaan yaacni siineynaa muddo shareeco 3 maalmood haday ay mataqaana war cad nagu sii waayaan xuquuqdii uga hadli waayaan ay mataqaan maxkamad ku soo saari waayaan Amison gobolka mudaharaadaan ka bilaabaynaa dagaalaan ka bilaabaynaa insha Allahu ta'ala anaga waa aasnay meedadkii waxaan u aasnay dawladda hadalkayna tiriyaan u aasnay haddaan laga soo jawaabin oo sida ugu dhaqsida badan aan xuquuqdoori iyo xaqoodi aan loo bixinna anagu shaqada aynaan wadayna anagu awalba bariya nolo kuma nolo kuguma ogolaan bariya ma nolo kugu ogolaan waxaan nolo kugu ogolaaday inaan hadii la kuuro ee dalkana leenahay dadkana leenahay nolo ku ogolaan hadaan nalag mar dhaw oo sida ugu dhaqsida badana aan la nolo xuquuqdoori nolo ku siinin anaga shaqada aynaan wadayna waxaanan muddo ay yaaleen isbitaalka firinjijeere ku jireen haddana waxaan u duugnay amarka uu soo bixiyay wasiirka abniga annagoo ku qadarinayna meedkii waa duuganay Amison raadi yahay ka hadashay inay magdhab dhiibayso inay maxkamad soo saarayso waxaan rabnaa haddii aan la idmo 3 beri gudahooda inaan jawaab ka helno ay soo saaraan maxkamaddii nin walaalkaaga dilay oo hilibkiisa haddana jarjaray oo haddana agtaada maray xamaasadaasi naqan karto waa sidoo Ilaahay og yahay hadduu 3 maalmood kasoo jawaabo waayo arrintu waa sidaas ka fool xun ay tagay hadda sidaanaha damiirkaan sidoo yaa ma sheegi karna inaan socono inaan joogno inaan wax dilono inaan hurdoono ma kala sheegi karni 2 bilood saasa usoo taagnay hilibka walaalkeenaan barkaneen asigoo jawaano noogu jira ayaan barkaneen wasiirka abniga waxaan u sheegayaa taada waa tixgelin muddo 3 maalmood ah haddii aadan kasoo jawaabin jawaab degdeg aadan xaq iyo xuquuqda aan ku leenahay aadan naga siinin sheekada haday waa fududeed laakiin hadda culsaaneysa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu amray in wasiirka warshada horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland uu sii ahaado Axmed Aadan Jaamac halka wareegtada madaxweynaha lagu magacaabay gudoomiyasha gobollada Sool iyo Gabiley Muuse Biixi ayaa Cabdilqani Maxamuud Jidde oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Soomaaliland halka Cabdikariin Aadan Haaji Diiriye uu magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Sool ee Soomaaliland sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Cabdilqani Maxamuud Jidde oo ahaa gudoomiyaha gobolka Sool u bedelay
إن أو هذا قدومي هقبل كجبيل لي إيه سومالي لأن هالك قدومي هقبل كجبيل لي عبد الكريم آذن حاجي إساقونا اللوب بدلي إن أو نقض قدومي هقبل كصول إيه سومالي لأن سدوك لأوحا حلكي لغا قاضي وزير كحوغينكي وزارد قاديد كي يهرمارين تجددك سومالي لأن محمد عبد محمود سمطر وحنا تلابدان أي كسو آذي سا حل تضباديدي اللي صودا في أمدحينا سومالي لأن سمين يي حلك قاديس إيا مقعابيس qaybii dambe ee warkeena ayaanu soo gaarnay daawadayaal iminkana madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa baajiyay ka qaybgalkiisa shirka laga hadlayo cimilada adduunka ee ka dhacayo Scotland Erdogan ayaa isaga oo sii korayo duulimaad ka qaaday Rome oo uu ka qaybgalayay shirka G20 una socdo Turkiga waxa uu sheegay in abaabulayaasha shirka ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan walaaciyadiisa amni ila wareediyada ayaa sidoo kale sheegay in dawladda UK ay xaddiday tirada kolonyada baabuurta ee lagu ogol yahay wafdiga Erdogan taasi oo dhalisay walaac amni Turkiga ayaa dareemay in talaabadan ay tahay mid lagu liidayo madaxweyne Erdogan sababtoo ah wax xaddidid ah lagu ma soo rogin wufuda madaxda kale sida madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo kan Faransiiska Emmanuel Macron dawladda UK ayaa xaddii sheegtay inay ka laabanayso xaddidaada waxana ay mas'uuliyiinta Turkiga u sheegeen in Erdogan ay ula macaamili doonaan sida Biden oo kale si kastaba dawladda UK ayaa mar kale haddana isbeddeshay maanta waxana ay sheegtay in aan wax laga bedeli doonin nidaamkii ay u dejisay wafdiga Turkiga taasi oo keentay in Erdogan isaguna uu go'aansado in aanu shirkaasi ka qayb gelin Turkiga ayaa shirka u dirtay wafdi wasiirra iyo saraakiil kale oo ku matali doona Erdogan baaqashada Erdogan ayaana imanaysa iyadoo dhawaanahan ay sara u sii kicaysay xiisadda ka dhex oogan Turkiga iyo dalalka reer galbeedka intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaal kale waxaanu daawadayaal iminkii idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.